أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeenimo ee aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furta warkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaada soo galay socod baxsaasi ay noo socdo fadlan la joog ciid wanaagsan kula caam waan antum bil khair meel kasto adduunka ka joogtaan gaar ahaan baahda ku xiran calan sida media farxad ku ciida xog xasaasi ah farmaajo qorsheynaya in uu sanad kale si joogo xilkan iska sii casilo ka hor doorashadiisa ila wareedii loo kala soo yahay ayaa warbaahinta u sheegay in qorshaha farmaajo ee doorashada 2022 ka aanay ahayn in uu isku sii sharaxo mar labaad maadaama dalka ay ka dhacayso doorashada farmaajo ayaa aaminsan in hadii ay dalka ka dhacdo doorasho dadban aanu lahayn fursad uu mar labaad ku hanto hoggaanka dalka wuxuuna wada tashiyo oo in dhaweyd ba waday uu go'aansaday in ka hor doorashada 2022 uu xilka iska sii casilo balse ka hor inta aanu is-casilin uu ka shaqaynayo in uu muddo koror si dadban uu ku sii joogo ilaa iyo sanadkani fowda nagu soo haya ee 2022 sida ay xogta sheegayso sababaha is-casilaadiisa ayaa ugu horreysa in uu cabsi baaxad leh uu ka qabo in haddii uu sii joogo dalka doorashadana looga adkaado ay ku adkaan doonto in uu dalka si nabad ah uga baxo wuxuuna cabsi ka qabaa in sharciga la horkeeno madaxweynaha mudaxiladkiisa dhammaade maxamed cabdillaahi farmaajo ayaana weli magacaabin guddiga doorashadiisa wuxuuna diiday in uu kala caddeeyo in uu yahay musharax iyo in aanu ahayn farmaajo ayaa tan iyo markii gacantiisa laga bixiyo maamulka doorashooyinka waxaa soo food saartay walwal badan wuxuuna bilaabay wada tashiyo uu la yeelanayo caa'iladiisa wada tashiyadaasi ayaa farmaajo loogu sheegay in aanu mar labaad isa soo sharaxin iyadoo lagu sifeeyey go'aanadaas badqabkiisa haddii laga guulaysto doorashada 2022 farmaajo iyo rooble ayaa si dadban uga shaqaynaya in la jiido doorashada si farmaajo uu u helo muddo kororsi dadban waxaana qorshahooda uu yahay in aanay dalka doorasho dalka ka dhici karin bisha Febraayo ee 2022 taasoo ka dhigaysa farmaajo in uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee dalka ka taliya madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaa xukunka si dimuqraadiyad ahay ku hayay muddo 7 sano ah halka kali taliya militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu dalka xuk ku haystay muddo 12 sano ah dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid hadalkii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka shalay ka soo yeeray maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga hor yimid qoraalkii ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee lagu sheegay in aysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Baladweyne ee maamulkaasi guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isaaq iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraay ku qabtay Baladweyne ayaa ka hadlay warka ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka iyaga oo si weyn uga soo horjeestay Siraaji oo shirka jaraayid ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dano siyaasadeed laga leeyahay warqadda ka soo baxday midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuuna tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo gudaha magaalada Baladweyne sidoo kale waxa uu xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ahi uu qas iyo fowdo hor leh ka abuurayo deegaanada Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay inay Hirshabeelle raaligelin uga fadhiso golaha midowga musharaxiinta mucaaradka dhanka kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shirka jaraa'ida ka hadlay ayaa shaaciyey inay midowga musharaxiinta u gafeen reer Hiiraan gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Baladweyne Cali Jayte ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in musharaxiinta hadalkan faafiyey ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaaladaasi sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii waxa uu ka digay sii socoshada arrintaasi isaga oo tilmaamay inay baal marsan tahay heshiiskii doorashada islamarkaasina lagu dulminayo reer Baladweyne si kastaba hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka ay soo saareen ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwa siyaasadeed oo aan saamixi karin in doorasho lagu qabto Baladweyne ay ka jiraan gudaha magaaladaasi si kastaba ha ahaatee reer Baladweyne gaar ahaan maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu soo horjeestay hadalkii ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah shirqoolada qorsheysan ee ay diyaariyeen waqtiyada soo socda farmaajo Fahad Yasiin iyo Cabdullaahi Kulanjiis Mareexan waxaa si daahfuran ay u go'aamiyeen kooxda dhagar qabayaasha ah ee kali taliya farmaajo hormuudka ka yahay in la qaarijiyo dhammaan cid walba oo ka fikir duwan kooxda nabad iyo nolol howlaha qaarijinta ku dhisan waxay soo socotay muddo ku siman 4 sano iyo 5 bilood waxaa la dilay lana xiray mas-uuliyiinta bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jirta siyaasiyiin odayaal dhaqanka saraakiil aqoonyahano ganacsato shaqaalaha dowladda ee haya xogaha ku saabsan shirqooladii qaarijinta ku dhisnaa ee ay fulisay kooxda nabad iyo nolol kiisaska qaarijinta ku dhisan ee laba kacleynta ahna waxaa mar labaad lagu bilaabay shaqaalaha dowladda
إكران تهليل فارح أو إهد حقهين تقارك آه إرتليها النصف هد ياسين حاج الداهر أياشر قولو ديجي كرد عضي وحانا آن ور إيو وعالبا لغا هينين ميل أي جان إيو عرب ديكتيس لمركاسين وحالوغو تهميا هيا دنسا وحا كلا أولا كردين يا قرح يدا لغا سمييو مغالا دا مغدشا سي سالك رولك لوغو ديجو بيلوين تهوية أو عقبات كو أح انفرماجو مركالي تلا دهو غامين تدالك كسو لابتو وجيدوين كا قرح يدا سينا واين لوغو فا إذا يستو لغونا مر مرسيوضو إنانين مغالا دا مغدشا نباد قليو إحين أو آن دورشا كدعي كرين مركي دورشا دو فشيلان تانا كلي تليا فرماجو وحو مركالي كود واقي دونا إنو حلك هو غامين تدالك سي هين يو إنتا لغا هليو مدح وينا لصو دورتو حلك أسيقا كبدلو سيك استواها آهاتي قرشا حاليس آيي ديجين فرماجو كولنجيس من ريحان فهد ياسين وحانا هالكاسي دابين حوقن لورد ديجيا ريز الوزارة حيل قارسين تا محمد حسين روبلي مدح وينها وقت يوكدعي محمد عبد الله فرماجو ايا امينكا اسكو ديجيا ان او حيل لبانا اد افربادان واسيقا تاقيرسان او صوصارو هدي او تاس او واياني قبي اهام بالدورشو ينكا او فشليو سيدانا او كرسيقا كرسي جوغو دينا عكلا احمد مدوبي او لو قد بيالليز كمقاعيا دا مشرحين تا حلالكا قربها ري قد ديجا وزيرا دا ارمها قدها مامو القبلي دا دالكا ايا مدى اي كسوق ناين مقالا دا قربها ري كدب شالكا صور دوفاي هالكاسي اياغو قاري مقالا دا كسمايو عاصي مدى قميل قاركا ايا مامو الكجوبلان guddiga oo hore u magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kana kooban wasiirada arrimaha gudaha dawlad goboleedida hirshabeelle galmudug budlaan iyo koofur galbeed ayaa magaalada kismaayo u tagay sidii ay madaxweynaha jubbaland ugu gudbin lahaayeen magacyada ilaa 4 qof oo u sharaxan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka magaalada garbahaare oo la filayo in lagu qabto qaar ka tirsan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya magacyada 4 qof ayaa waxa gudiga u soo gudbiyay wax garadka iyo odayaasha garbahaare ee taageersan madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo kadib kulamo dhexmaray odayaasha iyo gudiga uu magacaabay rooble sida ku qoran heshiiskii labaad oo ay 27 May ku saxiixdeen muqdisho madaxda maamul goboleedada dalka iyo maxamed xuseen rooble madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayaa magacaabay gudoomiyaha magaalada garbahaare iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo hadda ka maqan magaalada kismaayo ayaa la filayaa inuu 4 qof ka doorto laba qof oo noqonaya gudoomiyaha iyo ku xigeenka magaalada garbahaare magaalada garbahaare ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada ilaa 16 kursi waxaana heshiiska la gaaray ku qoran in magaaladaas la geeyo ciidamo booliis ah oo ka socda howlgalka midowga Afrika iyo AMISOM xubnaha ay xilka maamulka magaalada garbahaare u soo sharaxeen odayaasha iyo maamulka dawladda federaalka hoostaga ee gobolka Gedo ayaa kala ah xilka gudoomiyaha garbahaare kow Cali Xaashid Diiriye laba Nuur Maxamuud Jaamac xilka gudoomiye ku xigeenka kow Aadan Cismaan Nuur laba Xuseen Baniin dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka